بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام من لا نبي بعده وحن هلكن كدوبة يا ما سمع عيد الله يرحمه دبريرا معني هي وجدة ذاتي فهم دونا وحيران إيسا يقو قبي إبليس ديك نبالة وسواس كيسا هاد بدقة هاي سارة وحو يقول ده هاد دلين يرح دون باتي بريها مدمن إيسيد إسكا سيتا ديريسو أو دور الله ويقدانسو anna waan dhacdhacayaaye welibana dhutinayaaye allah ayow ha igu dhaafin dhudhubaha shirqoorkiisa soo tiray kalkii dheesha dhalintii dadkii waayo dugsi aad la dhiganaysay maanu hebel shalay dheelman hebel kale wadkii dhoofin adna soo ma dhimanaysid naftanay dhimira gaaban waxa tahay dhabtii diida dhaga adagan waan toobin iyo dhagax dhexeed quusa dhaldhalaal carjaba raaca dhalanteed runtaba mooda midan dhaaya furanaynin nolosha iyo ku dhagideeda qorshihii iyo u dhafarkeeda dhaldhalaalka hirarkeeda hadba dhiil culideeda higsashada ku dhololkeeda hadba dhoono xalideeda qof ku dhaga barjoobaanay waxaan ahay doon dheeli kaga dhacay runtoo bayray wax u dhiga xabaashaada isma oran kumaan dhiiran rabow dhibicda iimaanka cabsidaada dharabkeeda laabtayda dhaga xawday iigu qoy dhammaanteedba dheeree balkaa dhaafi dhudda sare kor oo muuqo istus dhooba laga uunkan dharka xidhan ammaan raadi ku dhilada ikhlaaskiiye qalbi dharay awooddaada ka dhanqalan yaqiinteeda ka shudhagadkaaye eedo maankuna ku dhaandhaamo dhaqannada addoon moogi ajar iyo ku dhaal waayo ee arkaay dheehdayda dhugatada isweynaynta kibirka iyo ku doodkiisa allow naga dhaqwaa ceebe dheeliga isbixin waaga dhita guranka caydhowga taabdhilanka taagbeelka lakafaarka caalwaaga macaluusha dabadheerta dhacamaha kadeedkoo dhan hanamarin dhulkay taallo dhacu dirirka dheeraadka ku dhadhaba ku sii dhiiran inta dheefta xaaraana marinaysa dhuuntooda hayga dhiginadaa weyne allah ayow intii dhowsan inta dhaqata een baahan inta dharagta een eedin inta dhidida een tuugsan noo dhabee adaa weyne xasadkaa naflaha dhaafsha dhabba khayr la marideede allah ayow intaan dheehan dhiicada rag haleleeyey inta aan ku dheeraynin wax ka sheega dhumucdooda dhiiqmarinta guushooda quuriwaaga dheeftooda raadinta dhaliishooda dhagxumada qof kaleleeyey inta aan dhigdhigin suuqa inta aan naxliga dhaansan dhoomaha calooshooda dhaawaca mar loo geysto inta saamaxdee dhaafta allah ayow dhaliishayda itus iyo dhantaalkayga iga yeel addoon dhiibsha kana dharagsan iintiisa maalintaa la dhaga beelo maalintaa la kala dhuunto dad isdhala iswada dhaafo dad isqaba isdhugan waayo ninba tiisu dhiilayso qoraxdana lasoo dhaabo dhudhuniyo in leeg taako dadka dhididku wada qooyo dulmanuhu dharaartaasi marka uu gar dhiganaayo dhiibanayo doodiisa dulmi fala dhaliilaayo korna ugu dhawaaqaayo wuxuu daajay dhiigayga wuxuu dhumiyey sharaftayda maalin buu idhabanaanshay iga dhacay adduunkayga inta aan dhibana qaadan xasanaadka dhitadiisa dhaxalkana ka cayroobin naga yeel dharaartaasi dhulalkiiyo cirkiiyo kownka dhagidaad u laablaabto dermadiiyo dhigiyo cawda malagyada carshiga dhowrsan dhabarkiiyo kusida duudka dhadhamiyo wadkiiyo geeri cishadaa dab ugu sheegto ayaantaan la dhaafaynin wax dhaqaaqo oo ruux leh nafluhuna dhammaan hoydo madhintaha quree waara madhacaha jiree jooga boqortooyo dhaba kiili dhammow adiga weeyaane inta dhamacdu leefayso hayga dhiginadaa weyne cishaday dhanaanaato maalintay dharkiiyo weydo huga ceebta lagu dhaabo allah ayow dharaartaasi inta aanad dheeraynin laga dhababin jaahaaga inta aan la dhabanaanin inta aan la dhigin naarta iyo dhamacda qiiqaysa ama dheega nebigooda dhinaciisa loo diidin dhammow nagu darduulkaasi cishadaa lasoo dhoobo dhul bannaan dadkoo yaaban kii dhibida shaxanaayey ama dhoosha raminaayey marka dhiiri laga waayo dhudhuniyo nin xoog sheegta dhalashiya nin reer sheegta dhalashiya nin reer sheegta laandheera socon waayo allah ayow intaad dhowrtay intaad soo dhoweynayso intaad midigta uga dhiibto kutubtii dhigaalkooda naga yeel dharaartaasi macsi ruux ku soo dhaashtay dhabarkana dunuub saartay wardigana ka dheeraaday dhab markuu u soo laabto dham ayay ku yeedhaayo gacmo qaawan soo dhiibto isdhuldhigo ilmada duugo wuxuu dhimay adaa dhaafa aqbalkana ku dheeraynin sama dhowrta lagu doono uma dhididin aashayda
samad dhowrta lagu doono uma dhididin aashayda naartana dhimbiisheeda ka cabsaday dhalaalkeeda rajadhigida quuseedna waa dhaqan ibliiseedka naxariis dhulsugudeedu waa dhalan addoon leeyay wasalallaahum calaa nabiyina maxamed faatixa